marka hore waa idin salaamay, marka labaadna waxaan idin leeyahay waxaan idin kugu hambalyeynayaa maalinta calanka. Waxaan idin leeyahay hambalyo hambalyo. Maanta oo kale 12-kii Oktoobar sanadkii 1954 waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee la gardaadiyey ama la bannaan bixiyey sidii caruur la jecel yahay calanka Soomaaliyeed. Waxa uu calanku qaangaar noo noqday oo lugihiisa isku taagay markii aan xornimada helnay sanadkii 1960-kii. Calanka aan caawa u dabaaldegayno iyo dowladnimadu waa walaalo, weliba waa mataano. Calanka aan caawa u dabaaldegayno oo dowladnimada mataanaha la ah waxaa hooyo u ah xornimada. Halgankii dheeraa ee taariikhdeenna qoran laga soo bilaabo Axmed Guray, ujeeddadiisu waxay ahayd inay Soomaaliya dowlad noqoto. Haddii marka aad maqasho ama taariikhda ka maqasho gobonnimo ama xornimo midnimo, calan iyo hashii maandeeq intaba waxaa loola jeedaa dowladnimada Soomaaliyeed. Calanku waa astaanta adduunyadu nagu taqaan ama nagu aqoonsatay. Waa astaanta ay adduunyadu ku aqbashay inaan nahay qaran jira oo madax bannaan, inaan nahay dowlad, inaan leenahay dad, madax iyo dhul la aqoonsan yahay. Taas macnaheedu waxay tahay haddii dowladnimada la waayo, calan jiri maayo, xornimana jiri mayso, midnimana jiri mayso. Calanka dowladnimada isagaa dhalay, laakiin dowladnimada ayaa lagu ilaaliyaa calanka, waayo calanku dowlad la'aan ma jiri karo. Macnuhu waxay tahay marka calankaas iyo dowladnimada ayaa isku dhex jira. Calankaas aad u jeedaan oo quruxda badan ma ahan mara caadi ah, macno weyn ayuu ku fadhiyaa. Waxa uu taagan yahay xornimadeenna, waxa kale uu taagan yahay midnimadeenna Soomaalinimo. Wax kasta oo aan u baahannahay sidaa daraaddeed waxay ku dhex jiraan oo ay tahay in laga dhex raadiyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed ayaa la rabaa inaan dareenno in dhaqaalaha la kobciyo calanka inooga baahan, in dalka deynta naga cafiyo oo laga shaqeeyo sidii lagu gaari lahaa calankan ayaa na faray, in shacabka loo helo adeeg caafimaad iyo waxbarasho tayo leh calanka ayaa na faray, in la dhiso ciidan tayaysan oo lagu ilaaliyo amniga iyo midnimada Soomaaliyeed calanka aan hortaaganahay ayaa iyadana na fartay. In danta guud laga wada shaqeeyo oo la iska ilaaliyo in dowladnimada laga dhex raadiyo dan gaar ah iyadana waa wax uu calanku naga rabo. Sidaas daraaddeed ayaan caawa waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo naga mid ah, meel walba oo uu dalka ka joogo ama ay ka joogto mucaarad iyo muxaafid waa fursad u heshaa inuu qarankiisa matalo ama ay qarankeeda matasho. Waxaan taariikhda ku geli doonaa sida aan u ilaalino qarannimada madax bannaanida, sida aan u ilaalino hantida qaranka ugana fogaano musuqmaasuqa, sida aan u ilaalino midnimada, sida aan u ilaalino xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed. Thank you.
ilaalinta calanka ayaa ah ilaalinta sharafta iyo karaamada ummada Soomaaliyeed. Ilaalinta calanka ayaa ah ilaalinta taariikhda ummada Soomaaliyeed. Ilaalinta calanka ayaa ah in la ilaaliyo danta guud ee ummada Soomaaliyeed. Ilaalinta calanka ayaa ah midnimada, sababtoo ah waxaan kulligeed ku raacsanahay oo qalbigeena ku qoran waa calankaas. Aan caawa isugu nimid inaan u dabaaldegno. Waxaan leenahay kulligeen aan xajinno calankaas walaalaheennii naga horreeyey ay naf iyo maal ku soo bixiyeen, dhiig u soo hureen, si annaga oo ah kuwa hadda nool aan ugu sii gudbino kuwa naga dambeeya, innagoo xor ah kuna nool nolol ka wanaagsan tan hadda aan joogno, si aan ugu gudbino carruurteenna. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mahadsantihiin.